shirka ka hor yaray wadanka dibadiisa ku maqnaa maanta farxada ay tahay inaan kasoo qayb galo shirkan waa shir oo tashi ah beesha wixii qaldan iska saxan in hore loo socdo beeshan waa laga sheekeeyey waxay soo qabtaan heerkay ka taagan ummadda soomaaliyeed marka waxaan leenahay mukulaal ka maxajisi madaxdooni marka siyaasiyan dinta la soo keeno siyaasiya laga hadlo ma dhici karto qofka xuriya siyaasadiisa waa cabari karaa intaas waxaan leeyahay dadka mogaamilaya gogosha intaas ajendaha ku daraan waxaan ammaan ibuugaadana soo jeedanaya gudiga qabaqaaday shirkaana waxaan idin leeyahay mahad hadi ka gaarto sidoo kale waxaan mahad usoo jeedanaya khaliif cabduqaadir macalinuur siyaad iyo muasisadiisa halkan gogosha noogu fidiyey dhammaantiin waa mahadsantiin intaas kadib madaxweyne waaras uu sheego waa sax waxaan aaminsanaa dadka halkan joogo oo saraha ugu dheedheer magaalada ay leeyihiin iyo guryaha ugu qurux badan inayna ku laheyn dagaaladan ka nimid waxaan umaleynahay hal qof oo guri kuleh intaynan la jirto marka waxaan jeclaan lahayn in meelahan ka nimid awoyaashiina ka yimaadeen ama dadkeena qaar ay degan yihiin in dib loogu noqdo in cadowgaan isku xoroono oo shabaab dagaaladeen dib xoreen lagu sameeyo intaasoo kale xildhibaan cabdiqaadir cusub dhacale wuxuu sheegay waa run anaga waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda dhacday aan sugayna xilkana laga wareego markasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo waqtigeeda aana maalo lagu darsan codkoo iyo cod gaaban aan ku leenahay doorashada waa muhiim waqtigeeda inay ku gaarto anaga xildhibaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaanka sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba waa jeclay inaan ku darsano madaxweyne sheekh shariif uu diiday wuxuu qabtay doorasho sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ma ogolaanin wuxuu qabtay doorasho madaxweynehena waxaan ka sugaynaa maxamed cabdulaahi farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin waa dhici kartaa in waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr doon lagu daro laakiin doorasho waqtigeedana ku dhacdo intaas waxaanu leeyahay hal xildhibaanaa shiray waa aragteen ana xildhibaanaan ka mid ahay waxay isu sheegayeen inaan waqti ku darsadaan waxaan leeyahay xildhibaana xildhibaanoon ahay riyaad ku dirtiyo halida ka kaca aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado dad badan ay sugaya kursigeyga hadday soo helaan waa la shaqeyn doonaa haddaan kusoo noqono aan joogaan rabaa laakiin muddo isaga darsinaa ma dhacayso mana dhici doonto biidnillahi kariim waqti ma rabo inaan ku fogaado waxaan leeyahay beeshaan isku tashadaan deegaanadan dib ooga noqono cadowga isku xorayno horanaan usii socono waa farxad iyo reereen intaan la isku timaado waxaan leeyahay kulamada ha bataan meeshaana go-aan masiir inuu kusoo baxa la rabaa oo beesha dhaxaalgal u noqdo qurba joogtan waa mahadsiin waan jeclaan lahaa inay kusoo qayb galaan laakiin duruufo cudurka covid-19 dartiisa ay u baaqdeen